wararkii ugu dambeeyey ee 24-kii saac la soo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Suucid Xaaji Maxamed ayaa soo koobaysa. Dagaal u dhaxeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Afgooye. Dagaalka ayaa xalay waxa uu dhaxmaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab waxa uuna ku dhaxmaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen bar kontrool ciidamada militariga ku leeyihiin halka loo yaqaan Mukayga, waxaana halkaasii ka dhacay dagaal socday ku dhawaad saacad. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaq rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, hayeeshee aysan xaqiijin karin khasaare ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerar kaga yimid Al-Shabaab, isla markaasina dagaal ay la galeen ay khasaar ku gaarsiiyeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM intii uu dagaalku socday ay tiro hubiyaal ku tuureen dhinaca ay dagaalka ka soo qaadeen Al-Shabaab, walow aan la shaacin khasaaraha ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka naga soo gaaray degmada Afgooye waxay ku soo warramayaan in xaaladu ay tahay mid deggan, isla markaana isku socodka dadka iyo ganacsiga uu yahay mid caadi ah. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa xalay magaalada Garoowe kulan kula qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qire. Kulanka u dhexeeyay madaxweyne Qorqor iyo Musharax Qayre ayaa waxaa looga hadlay marxaladda kala guurka ee dalka iyo muranka ka taagan qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Sidoo kale inta uu socday kulanka, labada dhinac ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii looga wada shaqayn lahaa hannaan ay dalka uga dhici karto doorasho xor iyo xalaal ah oo la isku raacsan yahay si loo gaaro himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyre ayaa madaxweyne Qorqor uga mahadceliyay dadaalka uu wado ee ku aadan sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka ka taagan doorashada iyo caqabadaha ku horgudban. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa dhowaan sheegay in isaga iyo madaxweynaha Puntland ay wadaan dadaallo lagu xalinayo khilaafka ka taagan doorashada, isla markaana rajo wanaagsan ka qabaan in xiriir wanaagsan arrintaasi ay ka keenaan, isla markaasina xal laga gaari doono arrimaha tabashooyinka doorashada. Waxaa laga deerinayaa xaaladda ay ku nool yihiin muhaajiriin ku jira xerada qaxootiga Liba ee dhacda xadka dalka Bosnia iyo Kurweeshiya oo ka mid ah dalalka qaaradda Yurub. Dadka halkaasi ku dhibaataysan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 3,000 oo qof, waxaa la sheegayaa inay ku jiraan dad Soomaali ah iyo dad kale oo u dhashay qaar ka mid ah dalalka Afrika. Qaxootigan ayaa waxaa dab u qabsaday xeradii ay ku noolaayeen, taas oo keentay in xaalad nolol xumo ay soo wajahdo, isla markaasina ay wadaan ayna waayeen meelo ay seexdaan. Hay'adda Qaxootiga Adduunka ee UNHCR ayaa ugu baaqday dowladaha midowga Yurub inay si degdeg ah wax ugu qabtaan xaaladda daran ee haysata dadkaas xilli uu jiro qabowaad daran. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii la soo dhaafay howlgal ka dhana Daacish waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah. Ciidamada BSF ayaa howlgalka si gaara waxay ugu filiyeen deegaanada kala ah Timishle, Tuur Masaale iyo deegaanada buuraleyda ee ka agdhow sida Caymara iyo Lugole ee buuraha Galmudug Saad ee gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in Daacish ay dhibaato ku hayaan dadka shacabka ee ku nool deegaanada howlgalka laga sameeyey, isla markaana haatan ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland.